ololaha nadaafadda iyo bilic socelinta ayaa waxaa ka qaatay maamulka degmada xamarweyne oo laga fuliyay qaybo ka mid a degmadaasi. Ololahan bilic socelinta ayaa waxaa soo abaabulay guddoomiyaha degmada xamarweyne daahir axmed maxamed raajis, waxaana si iskaa xuqubsaa uga shaqeeyay qaar ka mid a maamulka degmada, ardada dugsiga macalin jaamac iyo kuwa jaamacad ahaa. Guddoomiyaha degmada xamarweyne daahir axmed maxamed raajis oo ka hadla muhiimadda degmada ay u leedahay ololaha nadaafadda iyo bilic socelinta ayaa waxa ugu baaqay bulshada xamarweyne inay ka qayb qaataan, isagoo dhan kalena dignoon u diray shaqsiyaadka wadooyinka qashinka soo dhiga oo uu sheegay inay ganaax lacageed ku mutaysan doonaan. Soo gaarsiiya shalay laamigan aan hadda ku taagannahay ma dhisneen, maanta waa dhisan yahay. Mahad waxay ugu gaartay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan bulshada reer xamarweyne waxaan u sheegaa qaybaheeda kala duwan in ay u diyaar garoobaan inay iska nadiifiyaan guryahooda, waddada horumarto, gurigaaga dhabarkiisa nadaafaddeeda adaa lagaa rabaa. Maanta waxa nadiifinayo oo nadaafadda sameynayo oo kambeynkan nagala qayb qaadanayo waa ardaydi iskoolaadka iyo kuwii jaamacadaha degmada xamarweyne. Waxay garteen arday wuxuu gartay ma waarid garan waaye. Waaridka waxaan ka rabnaa inay bacda qashinka iridda dhigaayaan ay ka dhaafaan oo ay ku ridaan goobtii loogu talagalay. Waxaan rabnaa qashinka wadooyinka lagu tuuraayo, wiilasha loo dhiibaayo, labalabada kun la siinaayo waa laga hor imaaday. Ciddii lagu arkana ganaax waa la ganaaxaa, weliba ganaax adagaa la ganaaxaa. Ciddii lagu arko ayadoo qashin jidka dhigayso ganaax adagaa la ganaaxaa. Annagana inaan daalno qofna uu si dhib la'aana jidka isaga dhigo qashinka ma anfacaysa. Meelaa loo sameeyey qashinka meesha loo sameeyey gey. Ardaydan aa u jeediin waxay u tahay dhiirigelin. Waddankan ardaydan waxay dhigataa iskuulka maxalli jaamac, iskuulka maxalli jaamac dowladda iskale saas maho. Iskuulka maxalli jaamac waxaa lagu dhisay canshuurta waddanka, waagii siyaad baraa la dhisay, laakiin waxaa lagu dhisay canshuurta oo dalkan. Islaantan yaayada gado labada kun laga soo aruuriyo iyo ninka dukaanka u furan yahay iyo ka rootiga gado canshuurta ee baxshaan ayaa lagu dhisay. Laguma qasaarin maanta ardaydooda ciyaalkooda wax ku baran wayaan. Dalkii burburaa galay dib baa loo dhisay. Ardaydii maanta wax ku baranayso ayagana waxay garteen in dalkan maadaama iskuulkooda iskaa wax u qabso ama isxilqaam lagu dhisay inay wadooyinka isxilqaam ku nadiifiyaan. Maanta shaqada aan hayno waxaa waaye isxilqaan, isxilqaan aan ku samaynaynaa. Waa mahadsan tihiin, soo dhawaada. Agaasimaha degmada iyo kan gobolka ardayda qaarkood ayaa hadallo wacyigelin iyo dhiirigelin goobta ka jeediyey, waxaana ay ku dheeradeen faa'iidada ay leedahay nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waxaa maanta halkaa iskugu yimid degmada xamarweyne sida aad ku taqaaneen ayaamaha nadaafadda dardargelin ku haysay. Waxaa maanta nagala qayb qaadanaya agaasimaha guud, agaasimaha nadaafadda Shirmaarke. Waxaan salaamayaa guddoomiyahayga degmada, xogeeyaha, ardayda, macalimiinta, wariyayaasha, ciidanka, hooyooyinka, dhallinyarada, inta nagala soo qayb gashay maanta nadaafaddan. Waxaa aad iyo aad igugu weyn maanta inay maaragtay tahay nadaafaddan nadaafad ka duwan nadaafadii hore. Waxaa maanta nadaafadda nagala soo qayb qaatay ardayda, dhallinyarada, iskoolaadka dhigata oo muujinaya inay qayb ka yihiin degmada, ay qayb ka yihiin howl alla hawshi ka socoto xamarweyne. Ardayda iskuulka macalin jaamac, ardayda ka socota jaamacadaha magaalada Muqdisho, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oo guul ah oo noo soo hoyatay, taasi oo aan u tusaalaynayno in dhallinyaradeennii iyo ardaydeennii Soomaaliyeed ay garteen muhiimadda iyo wax soo saarka ay leedahay in magaaladani la wada maalgashto oo qof kasta oo jooga uu karaankiisa hawsha inta la eg ka qabto. Maanta waa maalin aan u joogno howlaha nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Maalin kaloo ka mid a hore waxaa u aragteen degmooyin badan oo ka qayb qaateen ardayda iskuulada magaalada Muqdisho inay ku dhiiradaan in magaaladooda ay nadaafadooda, bilicdooda kor u qaadaan. Waa inoo farxad, waa inoo guul inay nagula soo biiraan arday yaryara oo ah kuwa biri mustaqbalka waddankani hoggaamintooda iyo maamulkooda ayaga lahaa. Waana idinku dhiirigelinayaa runtii inaad garateen inaad u soo baxdaan maanta oo waqti ka madaxiisadihiinnii aad siisaan sidii magaaladan bilicdeeda loo soo celi lahaa. Annagu waxaan diyaar u nahay cid kasta oo gobolka banaadir ku dhaqan
محلها نجارة شقينا صهر مركا يبلع على عاصمة المقدسية هنا صهر دوينو كنتي دتك سوماليا مركا هري وحد مودي إني جراني مهمة إلا أن أفضل بس هذا دتك وحي أصاب بنام بحين إني أيه وقيب كنا قدان صهر مركا يقروح على عاصمة هذا كجرتو وأنا ينقل إن دل يردنا جرانا يعني مهمة إلا أن أفضل كنتي وحد وقتان دولتي وددير أكابن لكن بلشو ودد وذا فرارسن أوده كله دوين عليه. مركا بلشة دو مدام بأوده كله دوين إله ده هاي. وإنه بنان كوسابحان موجيان وحقبت كده. إنه دلك أيق. أقسمها قبل كبنادر. دا أقسمها قبل كبنادر يو قدومي هاد جمدة حمروينه. أنا واحد أرضي جامعة دومد الصوماليات. وحن ما أنت يأدوك فرح سنة هاي. إن عن كقيب قاتو. نظافة سوعلنت دجمدة حمروينه. أنا ما دام دقمة حمروينة قيب كتاح دقم موين كقبل كبنادر وياها ندم بنا أي سعتي أباب الحوجن ولوجو جرو حق سعلين تنظافة كجامعة أهان أردي أمد وحن حوج سارني إن أنا كقيب قادنا أنتي كران كينا إن أنا أنا كقيب قادنا إن أنا سمينا أما أنا قيب كنقنا سعلين تبلعدا دقمدة جامعة ده وحاي معركتي أرديد بلنق هذا يعني إن أي واحد بدن خبن دونان وعن بوجادين يا شر قدومي أقسمها قبل كبنادر شر ماركة إنه هذا نقول يجليه إن عن كقب هذا إنه سعلنتا يو بلعدة قبل كبنادر aad baad u mahadsantihiin wadadeena nadaafina maanta meesha waxa haytaan gudoomiya degmada xamarweyne imaamooyinka ardayda iskuulka macallin jaamac meesha waxa ku iman isxil khan iyo ina maanta wadankeena wax u qabano saayisiga badan waxa rajaynaynaa ina wax badan ka sii qabano wadankan waxa ka sii bedel doona insha Allah mar walba nadaafad waxa la nadaafto leeyman nadaafad mar walba meel kasta inta hata ma degmada meel walba ay tirsan tahay ama dhan ina si aadna rajaynaynaa insha Allah meel walba qabano adu ilaahay adna فرحسنا إنك قريب قاطع نظافة الدرك يقهاية وإن مروا ربنا أنكم مجري ما شاء الله ما أنتوا حين تتابعنا هاي أرضي بدأ إن أنكم يرجعي إن موسم محمود جيسو إستار تي في مقدشو هذل او هادل او هادل او هادل او كو هادل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان